maanta oo isniin ah ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida u fariisatay dacwadda kiiska askari ka tirsan ciidamada booliska dowladda oo laba ruux oo shacab ah ku dilay isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho fiidnimadii ugu horreysay ee bishii Ramadaan. Askarigaas oo ka mid ah ciidanka booliska ayaa lagu eedeeyay in uu si bareer ah u dilay laba marxuum oo lagu kala magacaabi jiray Madiino Cabdullaahi Cabdi iyo Xasan Cabdullaahi Cadaawe, kuwaas oo isku diyaarinayay fulinta amarka bandowgii dowladda xilliga habeenkii ay saartay Muqdisho. Xeerlaalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdullaahi Buule Kamey ayaa maxkamadda ka dalbaday in Xasan Aadan Maxamed oo ah askariga dilka geystay lagu fuliyo qisaasa marxuumiinta ammaanka oo u furan inuu la galo qori xabadii dhuunta saalanta horta qalabka kuwaad bay tii labaad sida dhaqtarku soo cadeeyay iyo sawirka marxuumka saad ka arkayso xabaddu meesha ay qofka ka galayso way yartaa meeshay ka baxaysaa weyn laakiin marxuumka meeshay ka gashay waa weyn sababtoo qoriga afsaar buu ahaa afsaar buu u saaray wadnaha uga saaray sidaa darteed maadaama uu dil bareer ah u dilay marxuumka waxaan codsaynaa in ciqaabta u qalanta oo ay qorayaan aayaadka iyo aayaadka qur-aanka iyo qodobada aan ku soo eedeynay oo ah dil toogashaa ugu dambeyn guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute oo soo xiray fadhiga maxkamadda ayaa sheegay in maxkamadda ay go'aan ka gaari doonto dhegaysiga dacwada lidka ku ahayd eedeysanay Xasan Aadan Xasan intaas ayay ku dhammaystiran tahay maxkamadda ayaana go'aan ka soo saaraysa Dable Xasan Aadan Maxamed markii uu dilay laba ruux oo ku sugnaa isgoyska Jubba ayaa waxaa ka dhashay caro iyadoo Muqdisho ay ka dhaceen bannaanbaxyo loogu soo horjeeday dilkii bareerka ahaa ee labadaasi ruux uu geystay Umar Yuusuf Maxamed Raadiyaha iyo TV-ga City Muqdisho